بسم الله وكفى. سلام الله عليكم مدن ايال يا مروين ادونك ميلول بو اكا جوكتان ايوان كين وصوبت حسن شيخ محمود روسام ريب اوفر ديو سير تير سير علوسام كسين دونا مانت لكن هاد سيدا اد مقليسان هبر قدر وحي الله ده هاي شاح دي لغو قلي قو جعب دي هبر قدر باد دجيسي بلوين بيسو دلبانيين لولبهانتي او وحي قرك اي جلبها اي كود جنايين هبر قدر او وحي لهايين سراكيشين الناسو ديرا سي ديگان دي نانو قبسنو مركا سركال كان والا صوت توك توغي شحظة قوجة عبدالقو قلي عيدا مد إساقا بقل بقل ميلها قردك ديگي انتان بابورات عركتين انتان محابيسة فيصل بوتان سراكيش او سري سومال لان او كجرو وحان لصوق ابتاي تلياشي كارياشا هبر قدير اصوق ابتاي لبو يراديك ييگا نب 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 سوسي قوشة مانتاي ay ku faanayaan dulbahanta iyo daarood habar gidira keentay baa lagu yiraahday madiidantahay habar gidir maraykan ay la dagaashaa lagu yiri black hawk down iyo kulli iyada soomaaliya ka saartay america lagu yiri madiidantahay way digil iyo mirifle ماركي سهبر قدرة عاوسال وقدري اسمه حرين كران حد بقالي بيدبو والاس كفري هبر قدرة عاوسي وحما قبسة كرتان لانتين ماركا انت تانجي قد اركتاي لشيك سكاو دا صدن جانتو تيدي سبن وحاد اركتاي اردو مالي شحدي لغو سوا قبتاي هم بعورة دجيي جنرال همبعور وحبر قدر يدجيه لغيري ولي بوالا توقتوك هادنا ملايين دولار إن ايكو أبال بريان بيدوني يان لول بحانتوه سي لول كدمان حبر قدر ايوغو قباتو مركة جنرال ورتانوك لأي عركي هبر قدر بعد دجسي بالغور كارتا دي قوج عبدالغو قلي سومالي كرا وحويكا قبان ويدي لول بحانتي سيديد بلوت مركو وحقا بسان واي داروت اوتنان اتوغا ليري هبر قدر وكو بريهينا وكو توغينا غرك اجل بحان كويسانا هبر قدر اي سراكيشيني نو صدرا ماشان نقشده نو دجيهن دارات كي نو حبوه قبان واي سيدا لقو نهاي حبب ويري قد لحدن كي لاي هاد دولدين ايو خلاص بان نهاي ايو دراويشان نهاي ايو فردفوريد بان نقانا ايو سيد عبدالله نجرنا ايو سيف ايو ورن لشيك ايو جيرينوف وحبب مكو كيني كرتان حبر قدر وريه حساس وريه حبر قدر مركا نور بلود لطوغاي اي وحي قدران هبر قدر حال جنرال بس اولا يرادو عبدو قادر امبعور او اولا شاي عير اي قدران بس مركا اساقيا معنية قدجيي للبهانتيه سيدي لقيا عري اوكالي والا صوك حيا ليلي انت بقلها استاكتو انت كنتن هاي استاكتو انت تضباطن اساقا معنية قيبيي نخشد مركو دجيي مركز كدب اساقي حبت بو يريد وايين ما على تانجيو دو لب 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 اساقا سواقا قبطة كلقيس حدنا عيدا وال اساقا لجري بقول كا حاجة اللوات دري اساقا لجوغا كا حاجة لجوغا كل مركز تكنيكا والبا مركز لقبان آيو اساقا لانتس من لقبان كارو حبر قدر الان ني حال جنرال واي بقولك انت جوغا يا بقولك حاجه جوغا يا بقول كل ولا تاغي بابور ان اسغا معني ان قبنين ايدا ما قبن
marka hooyay maxaa looga baxay anaga already daaroodaba naqshad u dejinay shalayna anaga isaa caawinaynay hargeysan ka degnay waxa weeye ur Soomaali ar daarooda soo dhaqaaqo ma diidi kara in la xukumo anaga lahayn now haddana markii ma arkayse macni da isaaqo uu jabay naqshada anaga dejinay ka idinku soo daarood ma necbayn soo iris ur Soomaali Soomaaydan ahayn maya waana la tuugay sawi waana la tuugay anaga laba bilood erga jilbahna haysteen waliba hanba oor bisaan u dirnay general indhacadda iyo general cabdiqayib diid jananka luga maya kuwaasi waaweynko iskuma ceebayna kuwaas no. laakiin general hanbacoor general hanbacoor bisaan loo diray bas general hanbacooraba maanta ka farxiyey dhulbahantoo dhan ha maanta daaroodka guusha uu ku faanayo hanbacoor ayaa gaarsiiya lagu yiri adi ma diidan tahay adi soomaali oo adi guul adi xaasidaa tahay soomaali oo marka adi libin qofna uma ogolid ha adiga qofna libin uma ogolid ma diidan tahay ceelbuur hebel gidiraa qabatay murusadaha intuusan imaanin ka horna idaacaddan ma ku sheegnay qaranka murusada jidka kusoo jira digilay mirifla iska inkir 2000 oo nin ah laakiin ceelbuur aan u qabannay murusadaha annaga hawiyaan xoreynaa xataa ceelbuur murusado aan soo gaarin annagaa joognay haddaan habar gidirnahay televishinkana sawirku waa soo dhignay annagoo weliba caawinayna oo gargaarayna murusadaha ka maqan iyo dudubli hay waad ogtihiin hadda ma fahmaysaa marka general hanbacoor abaalmarinta marka la siinayo waxaan rabi lahaa laakiin in la tuso bis hadda ilaan hanbacoor ma arkin markii faysal bootaan lasoo qabanayay kaariyaasha it kulli isagaa ka qabtaa layd hebel gidiraa ka qabatay hadda ma fahmaysaa laakiin hadda waxaa loo ballan qaaday la yidhi abaalmarin generaalkii heber gidir kaartada dejiyey daaroodku ku guuleystay Soomaan way marka waxaan rabnaa marka la abaalmarinayo malaayiin lagu abaalmarinayo xafladdaasi inaan aragno hanbacoor way inahaasi markay joogto marka shalay haddii isaaq anaga waa wada dhalanay ur Soomaalaanahay isaaq u gargaaraynaa la yidhi beentaba rume ya maanta isaaq oo la kuwa jabiya hadday habar gidir bay yihiin marka habar gidir see loo aaminaa waa haddana waya ciyaartaasi xaggaha inoo joogto waa israacsanayna habar gidirta ma kala reebayno islaantan habartaan warkeeda ma kala reebayno waa israacinaynaa wararkeena culus oo sirta waa u noqonaynaa indhacadde ayaa isagana hadlay la xanaansaari doonaa bal muxuu yidhi yuusuf indhacadde oo u dhashay habar iji soo dhowow indhacaddow indhacadde laba daqiiqan siinaynaa iyo wax la mid ah yuusuf indhacadde televishinku iskeenay muxuu yidhi indhacadde waan eegaynaa wuxuu leeyahay Soomaaliya gobolka Shabeellaha Hoose besa ku filan fiiriya tusaalaha uu soo qaatay Shabeellaha Hoose bes uu ku soo qaatay shabaabkii ay abuureen maxay ku bilaabeen Shabeellada Islaamka lama kala lahan Islaamka ada Islaamka ma diidaysaa adigu ma Islaamka diidantaa Shabeellaha Hoose besa ku filan hal mar uu booday wuxuu yidhi Soomaaliyay aan is cafinno walaalayaalow dalkan uu nagu filan yahay Shabeellaha Hoose keliya nagu filan indhacaddaa general ah maxamed xaaji ingiriis baa professor ah intaan iska dayno runta aan isu sheegno walaalayaalow aan is ogolaano dalkeena aan ogolaano Shabeellaha Hoose keliya nagu filan iskaba dhaaf Shabeellaha Hoose gelguduud aan ugu filan wiiray gelguduud
soo dhagaxan maan galguduuda dhagaxantaan ugu filan u yiri meel kale xataa looma baana uranium ka buuxda kelmadda kaliya runta uu ku sheegay waxa way galguduud inay uranium leedahay run uu sheegay laakiin maxaa ka keenay in dhacday inuu yiraado walaalyaalow aan iscafino maxaa ka keenay waan dabargo'i rabnaa ee aan iscafino maxaa ka keenay in dhacday dani waa seeto ha meel walba waa ku dakana inuu yiri kelmadda uu isticmaalay waa sidaasi macnaheedu waa maxay jareer weyne digil iyo mirifle daarood waxa dhacaya yaa dabaysha socotaa doqon maahan qofku dabaalna maahan marka waxaan rabaa inaan eego in dhacda hadalkiisa inaan fiirino soo dhowow janaal in dhacda soo dhowow janaal in dhacate xabadu ridi yaqaana waa inaan maaragtay dhinacaas aan xabada la aadno professor ingiriis maaragtay xisaabo kaloo yaqaanaa waa inaan xaggaas la aadno furu wallahi waa naga dhusay mana helayno mana heli doono soomaaliyay ilaahay aanu noqonno soomaaliyay ilaahay aanu noqonno soomaaliya aan iscafino soomaaliya aan iscafino soomaaliya aan iscafino ilaahay aanu noqonno wallaahi billaahi dallaahi soomaaliya oo dhan shaqaladaasa ku filan soomaaliya oo dhan shaqaladaasa ku filan soomaaliya oo dhan jumadahoosa ku filan jumada dhaxa ku filan dhuusa mareeb oo dad ku yaqaaniin inay meel qalalan tahay aa ku filan wallah hantida soomaaliya ugu badan hantida soomaaliya ugu badan inay taalaa yuraniyomku banaanku yaallaa haddii ay badato haddii cadaawadaadu badato taladu inay badataan rabaa haddii cadaawadaadu badato taladu inay badataan rabaa waddankan aniga waxaan la shaqaynayay hay-ad waaye in dhacadde halkaasa inoo joogo saddex jeeruu ku celiyay wuxuu yidhi soomaaliyay ilaahay aanu noqonno kelmad fiican waay aan iscafino na waa kelmad fiican wax wanaagsan waay laakiin ha la iscafiyey adigaasi habar eji u dhashay oo cayro habar gidira soddon sano ayaa webiga biyaha shabeellada hoose dadka ka iibinaysa iyo masaajiddaad cashuuraysay